marka la joogo Bishason Sambuusku waxa uu kaalmaha hore uga jira raashinka afurka ee bulshada Soomaaliyeed karin diyaarin iyo adeegsiba waa uu ka dib badan yahay raashinka kale ee caadiga ah ka ganacsiga Sambuuska kuma xirna oo kaliya inaad heysato dhaqaale fiican marka xaafadaha laga yimaado goobaha lagu iibiyo sambuuska ayaa bisha soo hela suuq fiican maalmaha kale waxaan gali jiray maqaayad oo iska xir yahay waxaan sameystaa sambuuskaani buka dadka maalaasha xaafada oo qadee cun jiray quraaci cun jiray cashadna xaafadooda u raasi jiray hadda casha xaafada u raasina laakiin sambuuska hore u buqtaan haa maasha Allah sambuuska wax laga raadinaa wax iska helnaa isteelmaan oo maalmaha kool waxaan isleenahay maalmaha kale iyo markii bisha ramadaan la gaaray bisha ramadaan ama ay fiican tahay isleenahay xagga sambuuska dhaqaalaha kasoo galay hadii waxaan iibinaa 3,000 abad 3,000 aan gadnaa faa'iida wax ugu yaraan aad wax soo bixaysaa 3,000 shay kasta 3,000 aan saaraa intaas kadib waxaan la hadlay qaar ka mid a dadka sambuuska cuna nin fiidi aan ahay oo shaqaysto sambuuskana runtii aadan u xiiseeyaa soon iyo soon darabo maalmaha horta soomaalidu waxay aad u jecel yihiin sambuuska maalmaha soonqaadka laakiin meheradaha ama maqaayadooyinka ama biyutooyinka mar kasta waa laga helaa oo soonqaad ahaan ma ku xirna laakiin markii guryaha loo baxo ma arkaysid guri oo bil ramadaan aan ahayn oo sambuus laga duwaya ma arkaysid markaanu sambuuska maalin kasta waa iska cunaa markaan shaqada oo sii baxayo iyo markaan ka imaad waa iska gataa weliba gaar ahaan sambuuska malaayo ku jira aad u jeclahay had gurigeyga sambuus waa ka duwan yahay hadda waxaan qaatay 4 sambuus iyo 4 buran qaatay gurigeyga ma anaa isugu talagalay gurigeyga sambuus waa ka duwan laakiin hili way ku daraan maxamed aadan maxamed sambuuska horta waa cunada fast food oo cunada fudud oo dadka ay qaataan markii afurka la gaaro cunooyinka marka iyaga laba nooc kuwana waxaa waaye markii la afuro kabacdiya la cunaa qaybtan sambuuskana dadku waxay ku jecel yihiin in marka hore maxallahay oo caloosha ay baahan tahay marka hore la qaato inta maqribta la galin oo kale galab kasta maa qaadataa mise galmaha qaad aniga maya galab kasta waa qaataa hadda intii soonkaan la kar ka hor sambuuska laa kasta kan guriga markaa fiirisid waa aad ugu macnaha ugu diyaarsan sababtoo ah kan suuq waxaa loo keenaa in laga ganacsado oo la iibiyo laakiin kan guriga yacni ilmaha iyo dadka guriga jooga cunaan laakiin kan suuqa saas waa uu ka tagay badan yahay iyadoo doorashada dadkeena ee sambuuska ay sidaas tahay ayaa haddana culimmadu waxay ku talinayaan in waqtigii cibaadada ee bishan aan lagu dhumin jikada soomaalida shuruudda soonku ku asaxan wax ka mida ma taqaanaa cuntada ku jira ma taqaanaa ha sambuuska soo ka mid maaha soomaalida shuruudda soonku ku asaxan sambuuska ugu jira haddayna sambuus ku afurin haweentiina inay afur samaysayba gabadhii uma haysato raggiina sambuusa duubiska ka waaya afur fiican in la sameeyeba looma haysto haddana cunno karinteeda ka dhib badan oo ka dheeshyar weligay ma arag karintiisa hilibka lagama maro oo bariiska lagama maro oo ugaali lagama maro oo sabaayadii canjeera lagama maro waxa ugu dhib badan ee la kariyo ee la sameeyo waa sambuus waxa ugu nacfiya dheefyarna waa isagoo haddii salaada la aqimo waa inta adaanka iyo aqinka u dhexaysa uu yahay buusuu badaa cuntada soomaalida ay ka tegayseen waqtigeedii la dhaafay maxay ku metay lama taqaanaa sambuus laga aqibay bay dhahaan tana taba sambuus laga aqibay mar haddii la aqimo cuntada kalea loo soo noqdaaye isagu muxuu yahay waqtigiisu waa lagu afuray waa la goostay wey wixii tan iyo saaka marna la fidinayay marna la xashayay marna la karinayay marna la isku rogayay ee barqadii ilaa maqribkii la waday waaba aadaankii aqabka inta udhaxaysa war dhibiya dheefka badan gabdhinta qur-aan akhrisan lahaayeen juus dhammaysan lahaayeen salaad tukan lahaayeen sambuus bay agfadhiyaan warnabayow haddii aan waxaan dhihi lahaa dowlad hadday jirto wareegta ramadaanka sambuuska la mamnuucaa la soo saaro gabdhuhu ha ka nastaan ha ka cibaadaystaan waxaan rabaa intaan idhaahdo innagii dhannaaba
وهمجين عنتو نقضي بشر رمضان مرات كول وليسو مرات كفي كريسو مرتب لوجيرو مر بخار لتاعي هي الدكان ورداي إنه يراينا عنتلا سمبوسكو وصي أهان دونا راشين كأقوم مدن أحلق أفرقة أنت بلشدينا أي كفه ميان إن وقت قديار إنتي سال لجوب بحن لها أي تاي إن عبادة بشان لوقفة إذا استو محمد يحيى جينو مستقبل ميديا مقدشو